سيدات يتبان كمي ومالنتي حسكا دولة الصوماليان قف والباء الصومالي أو مقالة مقدس الجوجا أما الصومالية الجوجا وحا واجب سارنا إنو حفلة داسي كقايب قلو وإن الدعيسة مقالة مقدس أيضا وين بي كدعيسة عيد لو هستقي عيد لغا قرينا ينا مالي هدنين أرد كوكاني نين أين كوكاني بي ألي جيلي كسو قايب قل وناكسن عمكو سو دوينينا أغاسكا een iyo suldaanka oo noogu yimid een walaalaheen Soomaaliland ama dawladda Soomaaliland ayaan ku soo dhaweynaynaa halkan runtii waxaan leenaa soo dhawaada ee ku soo dhawaada walaalihiin iyo dhulkiini minanka minankiina waaye magaalada Muqdisho cid laga leeyahay male ee anagu sideedna waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo sharaf iyo milgo iyo karaamo sidii aniga aad ii soo dhaweeyseen ee markii aan Hargeysa joogay aniga ma aha wax la soo dhaweynayo ir Soomaali la soo dhaweynayay aniguna waxaan ahaa calaamad u taagan ir Soomaali ee shakhsiyan wax aniga la soo dhaweynayo ma ahin karaamadaas iyo milgiyi aad nagu soo dhaweysanay idin ku soo dhaweynayna magaalada Muqdisho qof weyn iyo qof yar dhamaan jamhuuriyadda ee federaalka Soomaaliya ugaas iyo suldaan ku soo dhawaada waa dadkiini ee anagu markaan u balbalaaray umada Soomaaliyeed ee meediyaha igala socota anagu ir Soomaali minnimadiisu waxa weeye cid walba oo Soomaaliya ama Afrika ayay maarta anficaysa sida dawladda Ethiopia dawladda Kenya dawladda Soomaaliya dawladda Djibouti iyo dawladda Somaliland waayo nabadu waa horumarka furaha nabada ee anagu cid aan col ku nahay male ee cid aan duulaan ku nahay male ee inaan sideedana dawladnimada lagu sheegay waa in qabiil ahaan loo heshiya ee qabiilka Soomaalidu waxay tiraa farahu sida isku xigan ayaa la isku xiraa maadaama anaga ir Soomaali shan dowladood ilaa toddoba dowlad aan ku firiqsanahay inaan is ururino yeelano maartay golo maartay dhaqan oo lagu mideysan yahay ee ay ka talinta sida ay dadkaasi ula macaamili lahaayeen ee hadba meesha ay ku nool yihiin xuquuqdoodana u heli lahaayeen umadaha kala daliska ahna si aan loo dulmin ayuu golahan u dhisan yahay runtiina hadda wuxuu marayaa heerkiisii labaad heerkii koowaad wuxuu ahaa aan ku tagay ee magaalada Hargeysa kanna waa wufdigii hordhacaha iyo ugaaska iyo suldaanka marka wixii kalena hadda waqtigooday falmayaan ee kulanshaan yagtu wax walbana ilaahay awoodiisa ayay ku dhacaan ee ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maalinta arrimahaas noo suurtageliyo annagu cid aan col ku nahay ma jirto cid aan duulaan ku nahay ma jirto cid walba oo Soomaaliya Afrika iyo caalamka waxa ugu baaqina nabad iyo horumar iyo maalinta in la iskaashado khaasatan waxaan rabaa si gooni ah inaan ula hadlo ee beesha walaalaheena ee beesha maartay Daarood Ismaaciil runtii dadna la dhashay oo ehla oo qaraabo weeye ee warar badana maartay la isla dhaxmarayay oo la leeyahay ir Soomaali waxa waaye dhibaato soo wada ama culadu abuuraya ama Soomaaliyo kala geenaya taas inay been tahay ayaan idin sheegayna oo meeshaan aan u fadhino inaan nahay dad walaala ehla wadaaro culad ma u qabna soo dad walaalaheen ma ahan hadda intaas aad ogaaneysa ee anagu markii Daarood Ismaaciil uu shir hayay oo Jabarta Ismaaciil xusay aad baan u soo dhaweynayna waan ku faraxsanayn idinkuna dhigina sidaas u baad ku faraxsantiin oo soo dhaweynaysaan insha Allahu ta'ala na waxaan furi doonaa een maartay garnaqsi ee gogol la yiraado lagu kala garnaqsanayo marka anaga hawsheena aan dhameyno marka ir Soomaalina haddii ninkiina wax ka haya waa xaqiisa waa maxkamada u jooga laakiin midnimadu waa in la is cafiyo lagu midoobo walaalnimo ehelnimo islaannimo marka intaasaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo ee waxaa kaloo rabaa inaan fursadaan uga faa'iideysto ee 18ka May waa maalintii xuska ee dawladda Soomaaliland qof walba oo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho jooga ama Soomaaliya jooga waxaa waajib saarana inuu xafladaasi ka qayb galo wayna dhacaysaa magaalada Muqdisho iyadoo weyn bay ka dhacaysaa ee cid loo hostagay cid laga qarinayana male hadda nin orod ku keenay nin ayay ku keenay bay alay geeli ka soo qayb gal wanaagsan goobtana waa la idin sheegi doonaa gobolada sida Kismaayo Baydhabo iyo dalka dibadiisana meel walba way ka dhacaysaa hadda waa gogol nabadeed cid walba lagu soo dhaweynayo lagu marxabeynayo hadda maalintaas aad bay noogu weyn tahay Soomaaliland 26kii Juun ayay xurriyad qaadatay waxana ka qaadatay British ama Ingiriiska ee Soomaaliyana waxay ka qaadatay Talyaaniga hadda waxa weeye sidaasay wax walba u kala cad yihiin ee meeshii ugu horeysay calan Soomaaliyeed laga lulana waxay ahayd
magaalada Hargeysa 26ka Juun fowdo inagu haysaa ayadana waan xusi doonaa waa maalintii xurriyadda ay qaadatay dawladda Soomaaliland ayna ka qaadatay dalka maarta Ingiriiska Cali Sultan Timi Cadde wuxuu yiri maalintaas Hargeysa calanka markii laga mudowey ninka Sultan uu ahaa abwaan uu ahaa علن كان سجنه سانتي سهينه سرموديه لعديه سجل ما أنت ضروري وسيجدي نجميدي سقده حان وهينه وكيسه سر عد عده وحد جامل سيه وسريه من نسخمه كان السيب كان السر مرك عرض كيسه ماليا واي سومالي لان أنا هو ندادي كحكتنا سوماليا أو حنا سومالي تلياني عن كقاعدة الحرية ده تبوتنا هذا ودادي سدحاد نمك اللي هذا سومالي قلبت إتوبيا يلا ما عاملين een Kenya waxay la macaamileen dadka dega Kenyaati la macaamileen LFD waa ku soo dhaweeyna rabitaankooda anagu cid Soomaaliya oo dagaal fareyna ma jirto maanta waxaan ka soo horjeednaa intaan u fariisanay oo iri Soomaal ugu fadhinaa in qof Soomaaliya Soomaa fahmi hawiye iyo daarood markii loo isku soo duubo Soomaali jilaa jilaa loo isku duubo waa wax shan iyo labaatan milyan ama soddon milyan boqol iyo konton milyan iyo siddeetan milyan ayaa geeska naga haya anagu maanta waxaan ka soo horjeednaa anoo boqorkii iri Soomaala in qof دارودا أما هوية أما دقلي مريفة برينتي أو كودنتو نكي ندلنا هذا الشرعيقة إن لكينو أو لدلو أنو إسلاما نتاسان قمنا مركا وركيق انتاسان كسو قبا قبينيا وحي آلا دبسادان هذا نفي شيدان با إسكالي وحي أن وناجينا إلهي با أغا حمد نغيا الحمد لله رب العالمين